Wasiirada Wasaaradaha Waxbarashada iyo Beeraha Soomaaliland oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa booqasho ku tagay xarunta lagu barto culuumta beeraha ee ku taal deegaanka Beer, iyadoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta Wasaaradaha Beeraha iyo Waxbarashada ee gobolkani Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadalladii mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay. Culays la isugu keenay muhiimadda uu dugsiga leeyahay oo ah dugsi ka ballaadhan in hal maxay ahayd wasaarad iyo cid keliya ay wadi karto wasaarado badan buu wasaaradda beerahana wax loo soo saaraa xirfadyahaano wasaaradda waxbarashadana qaybtii waxbarashada iyo socodsiintii iyo hirgelintii iyo manaahijtii iyo wixii oo dhan ba iyaduna xukutaa marka markii hore gacan gacan keliya ayuu ku soconayo gacanta wasaaradda waxbarashada ah maanta labadii gamcoodba waa la isugu geeyey labadii wasaaradood ee muhiimka ahaa ee maxay ahayd wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddii beeraha ayaa isugu yimi halka waxaa labada wasiir aanu ku soo dhowaynaynay gacmo furan iyo laab furan maanta nasiibkaygu wanaagsan yahay oo laba wasiir aanu u baahnayn baa labadaba isugu yimaaday iskuulkaana dayiciis ugu badnaa maanta waydun ballan qaadeenoo wasaaraddiina waa ballan qaaday waxbarashaduna way ballan qaaday marka inaynu hareeraha ka wada taagnaano dee la dhiso dan taariikhda beer kaaga warrami maayo waa meel aad taqaan hooyada buca ka horreysay magaceeduna waa beereli markay sidaa tahay Togdheer marka leeyahay horta 23 meelood ba wax laga beera dee waa hooyada wax soo saarka ee raashinka adag oo beerudda waa labo qaarna waa beer biyood qaarna waa rafalato waa kuwa harurka iyo galaya digirta iyo sisintu ka goodo waxaana ku yaala 1350 beerood oo isugu jira iskaashatooyinka iyo beergooyaad iyo mashruucii aynu beeri jirnay wasaaraddu haa oo ku dhawaaqay madaxweyne jeemara soomaaliya mudane musebi cabdi 18-kii baanu bilownay 2018-kii gugu uu naga habsaamay deertii baanu bilownay waa laga soo jaray wasiirka waqtigaa jaamacad muuseed halkan buu yimid beeraleydii uu qaybiyay oo ku maqlay waa loo qaybiyay waxaanu beernay 2019-kii wuu soo go'ay ha yaraaday waxaanu beernay 2000 weliba markaa boqondhowgii baa noo soo baxay ilaa kuwan hayrkii guddidii dadkii beereed qaarna joogaan qaarna maqlayaan wixii wasiirku amar ku bixiyey inay qaataan mooye wixii kale wasaaraddan u geeyin intaynu iskuullo cusub oo beeraha dhisi lahayn inaynu kan horumarino halkan ka soo gelaya waa halka anugu inaan kan horumarkiisa ka qayb qaadano kana shaqayno dee waxbarasho markay noqoto ardayda waxbarashadooda daryeelkooda macalimiinta maxayda gunnadooda iyo hayntoodaba wasaaradda waxbarashada ka mas-uula laakiin anigu waxaan mas-uuliyad qaadayaa in beer aanu soo jeesano wasaarad ahaan guud ahaan oo beer aynu beerno waxaan joognaa maanta dugsiga sare ee beeraha ee degsiimada beer ee degmada Burco gobolka Togdheer waxa aynu maanta isugu nimi waxaynu ognahay Soomaaliland waxa ku yaala 225 dugsi sare laakiin kan baa beeraha ah marka iskuulkan inaynu kor u qaadno Soomaaliland oo dhan buu ka dhexeeya beer wuu ku yaalaa une Soomaaliland oo dhan buu ka dhexeeya iyo xataa cidaan Soomaaliland ahay inoo Soomaaliland degan haday dhiganayso waxa aynu markaa isugu nimi wasaaraddii beerahana aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashadu baa waday markii hore inay wasaaraddii beeruhuna aynu ula soo biirtay dhinaca nala qabato waayo dadka la soo saaraya beeraha ka shaqayn doonaan waxaa kaloo oon doonayaa inaan anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya in ardayda halkan ka soo baxda inta jaamacadaheena gashan mooye inta kalena aynu u dirno deeq waxbarasho dibadda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.